iyadoo muddo ay xanibnaayeen dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa cudurka coronaviruska aawadii ayaa iminka waxay dadka qaar bilaabeen inay laabtaan oo ay ka baxaan magaalada Johannesburg ay ku guryo noqdaan dalka Soomaaliya. Haddaba wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal ayaa booqday xarun ka mid ah xarumaha lagu diyaariyo dadka tikidhadooda iyo safaradooda. Warbixintana inoo soo diray duulimaadyada diyaaradaha caalamiga ah ee waddanka Koonfur Afrika oo u xayirna ka hortagga cudurka COVID-19 oo dib loo bilaabay horaantii bishan Oktoobar 2020 ayaa waxaa soo dhaweeyey Soomaali badan oo daneenaya qaarkood inay waddankooda hooyo dib ugu laabtaan, halka ay qaar kalena arrimo iskugu jira ganacsi iyo booqasho ehel u safrayaan. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ay u suurto gashay inay safraan xilligan oo aan kula kulannay mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee xaafadda Soomaalida ee Mayfair ee magaalada Johannesburg ayaa inooga warramay kooda ku aadan xayiraadka qaadista safarada diyaaradaha caalamiga ah iyo saameynta uu ku yeeshay qorshahooda safar bandowga looga hortagayo cudurka COVID-19. Maanta safar aan ka nahay waddankan, xilli adagna waddanka waa la soo maray oo corona waxa iska jiray. Marka alxamdulillah ilaahay mahadiis, maadaama waqtigii uu adkaa oo annagana safarkii aan qorsheynay noloshina iska adkaatay, marka go'aan waxaan ku gaarnay inaan marka waddankeena hooyo iskaga laabano. qiimaha lagu safarka hadda dadka baxaya iyo qiimihii hore wax badan baa u dhaxeeya. Shuruudo aan waagi hore jiri jirin baa hadda jira, sida warqadda caafimaadka oo kale oo qofka lagu xidhaayo uun la-aantii uuna bixi karin. Waxaa ugu yeeshay in macnaha aan baxo waddanka waxaa ka jira coronavirus, shaqal aan baahsan baa jirdha, waddankii waxa waaye dhaqaalihiisii baa hoos u dhacay. Inkastoo ay tahay all over the world oo dhaqaalaha oo dhan ay tahay, hase ahaatee si gaar ah ayuu u saameeyey waddanka South Africa. Halkan waxaan ku noolaa in muddo ah safarkeennu wuxuu yahay Muqdisho, waxaanan ka tegaynaa Johannesburg, South Africa. Corona time halkan waxaa ugu xayirnay muddo 6 bilood ah. Kolley waa cudur dunida dhan saameeyey dhaqaal ahaan dhinac walba. Marka waxaa ku faraxsanahay in duulimaadyadu dib ay u bilowdaan. dadka dee mataqaana maxaa la dhahayay waa isku jur, dadna mataqaana maxaa la dhahay waa kohom, dadna waa mataqaana maxaa la dhahay basbarooda wataan. Alxamdulillah aad baan ugu faraxsanahay in mataqaana maxaa la dhahay nin walba duulimaadku in muddo ah rajaynayay aan anagoo nabad ah maanta aan helno. mid ka mid ah howlwadeennada shirkadaha duulimaadyada oo inooga warbixiyay dib u bilaabashada howlaha duulimaadyada caalamiga ah ee dalkani Koonfur Afrika ayaa sheegay tan iyo markii la furay garoomada diyaaradaha caalamiga ah ay caawiyeen boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo siyaabo kala duwan u safraya, iyadoo ay weli jiraan caqabado haysta dadka aan haysan sharciyada ee raba inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo. Magacaygu waa Nuur, waxaan ka mid ah howlwadeennada Sahal Travel Agency. Si aad la socoteenba waxaa muddo dheer xidhnaa ilaa 7 bilooda duulimaadyadii isu socodkii waddankan iyo caalamka oo dhanba. waxaa dib bilowday Oktoobar 1-deedii duulimaadyadii caalamiga ahaa, iyadoo dadka baxaya ee safrayana laga rabo shuruudo ay ka mid yihiin qofku inuu haysto warqad caddaynaysa inuu ka caafimaad qabo xanuunka coronavirus, iyo inuu oon ka weynay 72 saacadood. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa waddankiisa u socda go-homta haysta inuu sharcigiisa soo kansalo, taasoo dadka ay caqabad ka haysato iyadoo uu home affairs-ki xidhan yahay oo qofku uuna helaynin meel uu sharciyiisa ka soo kansalo. saasay tahay. Haddana waxaa isku dayaynaa inaan caawino dadka waddankooda u socda. dib u bilaabashada safarada caalamiga ah ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la socda shuruudo adag oo looga hortagayo faafidda cudurka COVID-19, iyadoo weli ay adag tahay inay yimaadaan dadka ku sugan waddamada uu cudurka sida xooggan uga jiro. Mahad Maxamed Shaq, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.